xidno badda cas 2040 hasaaka kalfadhiga 19aad xafiiska maayirka degmada Gabley ku yeeshay golaha deegaanka degmada Gabley waxana kalfadhigaasi lagu ansixinayay miisaaniyadda sanadka 2020 waxana kalfadhigaasi ka soo xadaray 18 xildhibaan koorintan lagu dagalin ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020 waxa maayirka degmada Gabley Maxamed Aamin Umar Cabdi golaha dhexdiisa uu ku soo bandhigay mashruucii hore ee laga furiyay sanadkii 2019 iyo sida ay ugu guuleysteen 90% in ay meel mariyaan miisaaniyadii hore ee sanadkii 2019 intaas kadib waxa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabley ay su'aalo kala duwan maayirka ay ka weydiyeen miisaaniyadii hore ee 2019 kadib waxa lagu dagalay meel marinta iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee 2020 waxana ansixiyay 16 xildhibaan hal xildhibaan waa ka aamusay maayirkuna ma codaynin maayirka degmada Gabley ayaa ka warbixiyay waxa fadhiya 18 xildhibaan 16 xildhibaan oo kamid waxay u codayeen miisaaniyadda 2020 inay sida ku ansaxdo hal xildhibaan oo kamid uu ka aamusay cidii deema jirto gudoomiyahana ma wacdayn saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020 runtii 2020 aynu awoodda saari doono waxa kamid ah inaynu runtii magaalada markii uu horeysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo maadaama shaqalaanta iyo camalaanta dhalinyarteena aad ugu badan tahay isla markaana xirfadda inta aqoonta leh ay aad u kooban tahay waxa kamid ah istaan aynu ugu talagelinno gawaarida magaalada inay ka baxaan kol hadii aynu wadadii ballaarinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan istaan waxa weey magaalada gawaarideeda u gaara waxa kamida inaynu wadooyinka drainage wanaagsan u sameyno si aanay biyuhu damage gareyn khaasatan wadada afarta haadi aynu dusha sare ka sameynano oo biyo badan ay ku soo dhacaan waxa kamida sida caadiga ahayd inaa caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojino inagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudeeda ka dhisi doona kuwii hore kordhin doona xagga caafimaadka xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo cusub dhisi doona magaalada Arabsiyo xanaanada ka sameyn doona sidoo kale xafiisyo maamul baynu sameynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafadu leedahay aynu dhisno sidoo kale magaalada Kalabayt aynu ka sameyn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato waxa kamid ah inaynu sidii caadiga ahayd wadada weyn ee mashruuca Allay baday Arabsiyo aynu qaadankeenii runtii ka qayb qaadan doono waxa kamid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geedbalaad iyo Agabar runtii inaha iyo ina kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha 2020 awoodda saari doono Khalid Maxamed Daahir telefishinka caalamiga badcas gobolka Gabley diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Air Djibouti Sugar Air Djibouti Sugar